agaasimayaasha guud ee hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho. Shirka oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa looga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin horumarinta arrimaha la xiriira shaqaalaha rayidka, qaab dhismeedka shaqaalaha, iyo da'da howlgabka. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka iyo agaasimayaasha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha Guddiga Shaqaalaha Rayidka Mudane Xasan Abshir Maxamed ayaa ka warbixiyay nuxurka shirka. Maanta waxaa kulan aqoon isweydaarsi isugu yimid agaasimayaasha guud iyo hay-adaha dowladda qaarkood oo halkan ay ugu arrinsanayeen dhowr arrimood oo ugu muhiimsan sidii loo sii dirgedgelin lahaa xiriirka guud ee agaasimayaasha guud iyo sidoo kale howlaha muhiimadda leh ee horyaalla agaasimayaasha guud ayaa halkan looga hadlayay. Halkan waxaa lagu soo bandhigay dhowr arrimood oo ku saabsan horumarinta arrimaha shaqaalaha ugu horreeya iyo dib u eegistooda, qaabka jaangooynta darajooyinka iyo dib u eegista mushaaraadka iyo gunooyinka shaqaalaha rayidka dowladda oo halkaa iyadana loogu dooday. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi doonaa maalinta berri ah qaab dhismeedka dhammaan hay-adaha dowladda oo lagu jaangooyn doono waaxyaha iyo waajibaadku ay leeyihiin. Sidoo kale nidaamka howlgabka oo la rajaynayo inuu waqtiyada soo socda la dhaqangeliyo ayagana agaasimayaasha guud halkaa lagu soo bandhigay, iyaguna su-aalo iyo waxyaabihii loo baahnaa ay kasoo jeedeen. Marka kulankan wuxuu socon doonaa 2 maalmood oo muxuu ahaa maanta iyo berri ayuu socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa in qodobo muhiim ah ay kasoo baxaan haddii Ilaahay idanmo. Go'aanadii kasoo baxana dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.